waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan, madaxda qaranka, waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaanba marti sharafta kale nagala soo qayb gashay. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan ka akhriyayaa tixiro gabaya. Sida jirta iskuulkan Cumar bin Khadaab, laba magac leh, dadka badankoodu waxay u yaqaanaan iskuul Maxadka u yaqaanaan, dadka qaarna magaciisa kalena waa Cumar bin Khadaab. Haddeer xaafadan uu iskuulku ka dhisan yahay oo kale waxaa la dhahaa xaafadda Maxadka. Aniguna Maxadka ayaan soo qaatay. Maanso yaro gaaban ayaan halkan ka tirin doonaa. Madashaynu joogniyo maamuuska baxayaa marsadeennan caynaba iskuulkii ka muuqdee lagu wada maqsuude madashii aqoontee dadku wada majeertiyo isbaaxii faayee dadku mahadiyeen iyo markaskii tacliintee ardaygii mar soo gala maan kuugu dhismaayiyo waa muunadkeennii bulshaduna markhaatiga uga marakacaysee maamuuska loo dhigay afartaa micneeyo meeshaynu joogniyo makaankii tilmaamaye midha kalena waa mahad maamulka iskuulka iyo dadku iga mutaystiyo maqaaqiiqda joogtiyo macalimiintu leedahay waa kastoo mudnaado lala wada masquudo martabooyin gaadha haddaan maamul imigani mijiraha u haynayn miyuu meelba gaadha maqsidkiiyo ujeeddada aan idiin macneeyo mucda hadalka taabte maamula haldoor oo cilmi lagu mutaysto miigano haliyayo rabbi inoo makanayo madashaynu joogniyo Maxadkeennan soo dhigay sida muumka dayaxuba xidigaha mar soo baxo uga wada dhex muuqda isaguna magaalada duruusta iskuullada uga wada dhex muuqda maamuusyadiis iyo maqaamku inoo jiro ma midmidin karaaye maanse laguma koobe meeris waxaan ku leeyahay macna mare adduunya mawlaa fanduusiyo janna kugu mashaysii dhammaan macalimiintana Maxadkeen joogteena midmid uma tilmaame dhammaantood mudnaaniyo maamuus kabeed iyo mahad baanu naqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Faarax Axmed Jaamac oo runtii tix aad iyo aad u qiimo badan oo iskuulkiisa ku amaaray inoo soo jeediyey.